هاتنا وركي وجود ميجي كسب حيا دولك فلسطين يسدو كره وعارها كل دين عدنا سيد يعرضها بحسن كذا تي دلك أنت كبدن شنت بقول قف الروح عقتها مريسي إسرائيل سدو كره كل شيء سبتالك وحر بعد وجهنا قمها لإن وركي وجود ميجي دلوا ذا جو هرت بقر كذلك أردن بقر عبد الله لباد أي كل واقيس رسمي إلّا كسرعي سمر كان لوتشو شيء شركة مذاحد عربيد هي كل حمر لها مريكان كا مقالة عمان حرمت ودك أردن كدي مركي وشغي إن لقى هذا كريم دور كمريكان كوكا عياري يعني تاسي وحا ديانك كري قرسي وريسي أدوغيدين إنه قاميها مامولك فلسطين محمود عباس وسقنا وكنصلي يعني تاسي ونديدي ميد كم بدا داتك ومركاسي وهالقما قد يد سهنون يد أي قرسي وريسي وحا وشغي إن أي قوب تاسي وكو قنبري وحا وقويا ري كوحا حماس أصلا مركانا أي كهيين هالكاسي وهو كسفيه مركزي الرقاق ميلتري تاسنا اي كسبتي ان عيدن كو يدقيا ان كستو كساري نكن اولاد حنانيا نفتلي مركز قرالكو سوردي برتيسا حدنا وحاو شين اسوتالك الاهلي بابتيستي او اسوغو اه اسوتال مركزي كنيسه ايمال جليسي او بوقلال قف لو حسوقي انو غا ساراي كدي مركي او شغي انو وركه مركه وركه مقلي وكالادا ورركا رير غلبيدكا روترس تاسو غبي هبا بين نوقتي لكن سي اسوغو اوموقدين ان مركز حقته او غا عيدن سي لو وداغين دنك كلي دولادو دلكاسي مركز kay ku dhawaaqday in dhamaan muwaadiniinta Mareykanka ay san aadi kareen dhulka Lubnaan isla markaana la isku diyaarinayo wajiga labaad ee colaadada bariga dhexe kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo xanaaqsan ayaa magaalooyinka bariga dhexe gaafureegaya kuwaas oo ku dhawaaqay in ay doonayaan inay weeraraan ama ay gudoomiyaan xafiisyada iyo sidoo kale safaaradaha ay leeyihiin goobaha ay kala duwan ay ku leeyihiin ayaa la yiri dalalka kala duwan ay ku leeyihiin sahlaniyadu isla markaana waxay sheegeen inaysan ka dulkacaynin magaalada Al-Qaahira ee xarunta waddanka Masar ayaa dadku sida daadad ay soo markaasii mudaharaad iyo safaaradaha Mareykanka iyo ka Israa'il sidoo kale magaalada Urdun xarunta oo ah ee Amman iyo booliska waxay ku qasbanaadeen inay isticmaalaan biyo aad u badan iyo gaaska dadka ka ilmeysiisa kadib markii xakamay kar waayay magaalooyinka Baqdaad magaalooyin kala duwan ee dalkaasi Suuriya magaalada Rabat ee xarunta waddanka Morocco iyo tobanaan wadan oo kale ayay mudaharaadadu ka soconayaan ururka Islaamic Jihad ayaa ku dhawaaqay in ay gabi ahaanba loo baahan yahay in dunida xorta ah iyo wadamada caalamiga Islaamiga iyo dadka xorta ah loo jeedo dadka arinta ka xun ee bilaa ka kala ah in ay mudaharaadadaas ku muujiyaan waxay ugu yeereen kalsoonida ay gabi ahaanba ay u diiday inu gaamiyashooda dagaal raba ee markaas ay dadka in la xasuuqo doonaya dhanka kalena afayeenka waaxda amniga qaranka dalka Mareykanka Joe Kirby ayaa isku dayay in uu markaas uu ka jawaabo su'aasha ku saabsanayd in Israa'iil dirta Mareykanka ay saan baareen arintaas ama aysan ku eedeen Israa'iil waxaana uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka isagoo la socda oo sii galay diyaaradda Air Force 1 oo soo qaadaysa dalka Israa'il in uu gabi ahaanba uu arko waxa uu ugu yeeray arintaas uu ku joojiyay ama ku kasalgareeyay kulanka uu la yeelay Maxamed Cabaas Biden in ay tahay ayuuri la ajliga saddexda maalmood ee uu baroordiiq inuu ka qayb qaato dadkiisa kala qayb qaato dhanka kale waxa uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden marka uu tago Tel Aviv inuu su'aalo adag weydiin doono waxa uu ugu yeeray Netanyahu oo xisaabtan u jiri doono hase yeeshee tafaasiil kama bixinin su'aalo waxay noqon doonaan iyo sidoo kale arintan sida loo xakameyn karo magaalada Ramallah ayaa boqolaal iyo boqolaal qof ay ku banaan baxayaan magaalada Beirut ayaa sidoo kale dad caadiyan isugu soo baxay waxayna dalbanayaan in ciidanka awoodda badan ee loo yaqaan Hizbullah ay dagaalka galaan isla markaana waxay ugu yeerayaan in loo hiliyo dadka reer Falastiin magaalada Tunis xarunta dalkaasi Tunisia ayaa la arkay iyadoo kunaan iyo kunaan kun oo qof ay weerareen safaaradda dalka Faransiiska oo ka mid ah wadamada markaasi laf dhabarka u ah taageerada dadka la xasuuqayo iyagoo dalbanaya in si xoogan wadamadaas looga saaro wadanka waxayna dalbanaya in dawladda ee Faransiiska ka ceyriso dalkeeda magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee wadankaasi ee Turkiga ahna magaalada ugu ballaaran ayaa la arkay kunaan iyo kunaan qof isugu soo baxay magaalada Matlaya ee xarunta gaashaanburta NATO ee ku leedahay dalka Turkiga ayaa iyaguna waxa la arkay xarunta gaashaanburta NATO ay dadku isugu soo baxayaan isla markaana ay NATO iyo masuuliyiinteeda ugu baaqayaan in ay dalka iskaga baxaan iyadoo cadaad aad u weyn ee dalka Turkiga ay aad ugu sii badanayso isla markaana ay dadku muujinayaan cadaad xoogan madaxa hay'adda xuquuqul insaanka the human rights commissioner Volker Turki ayaa waxa uu sheegay in la isku xisaabtamo dambiga baahlimada halkaas ka dhacay wuxuuna sheegay hadii tan la isku xisaabtami waayo in isla jiri karin wax kale oo la isku xisaabtami karo dhanka kale dawladda dalka Russia ayaa bedeshay luqaddeedii ay ku qortay markii hore qaraarkii ay isku dayday imaraadkan ay kula daartaan waxayna adkaysay qaraarka
إمارات كومركو ركلية كلاش قيني يعني تحبت يوتشين تأيو روشكو وبدري إن لعمبارة يو سيدو كلا تبيضة تقالة إسرائيل أي كشي تاسو مركاسي الأيوم وقطو إن إمارات كو يتبقى قرنا يعني مدام إي روشكو أي لوقات وكوغرناتو ونقرار كو يأتكيين أو إيك مركو ركلية هيد حبت يوتشين لكن هاد يكولا رين عمبارين تبيضة تقالة إسرائيل هلكسي كي جيستي إلا عمبارة يو أو إيك لمتهي إلا عقون صدو إن تبيضة تقالة إيك جيستي لكن سرشي أدو يريا لك قبا إن أرنتاسي سعوتو مدام دالك مريكا كالوي يقانو مركانو كالي إن أي حكميان أما أي استعمالان وحلو يقان ديفيتو عدك ديد مدقيان هايدا أنمست إنترناشنال مدحيد قد أقلسي كلامات أياك شاكتاي إن أي أموقاتو إن بغلالك قف إلا دلي أي تحاي وحا أي أغوية دي دم بيد أبابلين أي إسرائيل أي سمينا سوس لمركانا كا إمانا سمال قلين تيدو دلالك مريكنك إيا يروب أي تي كلامات أو دلالك دلالك مريكنك أو أه مركز مدح حياة أنمست إنترناشنال أي شاكتي إن بها اللي مضان إيسان قرانا إني عد كلا أبلي آذان ومال قلي كرتا tani waxa weeye ayay tiri qiimihii dhaqaalihii wadamada Mareykanka iyo EU ay ku bixiyeen ayay tiri inay taageeraan Israa'iil markaana ay leedeen orda oo dile dadka shacabka ayay tiri iyadoo ka digtay in ay bilaa aadanka saxda ahay ay arkaan baahlimada ay sameeyaan waxa ugu yeedhay kooxo sheydaami ah oo isku kaashaday caalamka inay burburiyaan dhanka kale waxa ay sii badanaya arada ay muujinayaan dadka kale ee damiir kale oo xataa aad moodo hadarto in masuuliyiinti qaar kood ee wadamada reer galbeedku ay kaba damiir fiican yihiin kuwa masuuliyiinta ah ee carbeed dalka Saudi Arabia ayaa cabaareeyay waxa ay ugu yeedheen dambiga halkaas ka dhacay Saudi Arabia markii uu horeeyay oo qoraalka labaad ay soo saaraan ugu qolay arinta Israa'iil wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in Israa'iil dambiyada dagaal gashay waxayna sheegtay in dambiyadaasi ku baxalima ay tahay hay'adaha xuquuqsaanka dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in dawladda dalka Ingiriiska ay ku ciqaabayaan waxay ugu yeereen in ay hub ugu iibiso hay'adda fadhigeedu yahay ee dalkaasi magaalada London ee dalka Britain ayaa sheegay in ay joojin doonaan ugu yaraan in dawladdu ay sii wado taageerada hubka ay ku daldalayso waxay ugu yeereen Israa'iil ayadoo ay sheegeen in cusbitaalka Al-Ahli ee Liverpool ay ka dambeeyeen waxa ku sifeeyeen dalalka reer galbeedka gar ahaan UK oo ka mid ah wadamada hubka ku daabulay halkaas hay'adda Human Rights Watch ayaa iyaduna sheegtay in ay dambiyada halkaas ka dhacay yihiin kuwo aan la xisaabi karin waxaana sheegay in isku goobta qadagudahood 500 oo qof in ka badan ay ku geeriyoodeen inaysan ahayn wax yar oo la iska indhatiri karo waxaana ku tilmaameen inay sharci darro kaliya aysan ahayn ay tahay dambi dagaal oo waliba mas'uuliyad darro ah oo kasmo loo sameeyay hay'adda Human Rights Watch waxay tiri tan way ka weyntahay wax lagu qeexi karo erey bixin tan way ka ballaaran tahay wax ay bilaa ku ifilayeen in ay dad ilbaxa waxaas oo kale ay ku sameyn karaan ay yiraahdeen dad kale oo ay goobo noocaas oo kale ay weerar noocaas ku qaadi karaan iyagoo sheegay in ay marmar ka dambeysay ay arintu ay sii badanayso waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay ku soo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeyay bogeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo biir fadlan oo asxaabteena ka mid noqo subscribe-teena si gambareelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino dhammaantiin daawadood mahadsan tihiin SSC khaatimo ayaa si ku meel gaar ah toos loogu aqoonsaday sida wararka iminka ay daawaday inagu soo gaarayaan hadaba qoraal soo baxay iyo sidoo kale too wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arintan goor dhow ku dhawaaqay ayaan daawada doonayaa in aan idin la wadaago na fadlan la soco waxaan ku bilaabayaa sida ay u dhacday iyo qoraalkii ka soo baxayba dowladda federaalka waxa lagu yiri xukuumadda federaalka iyadoo gudaneysa mas'uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo isku haynta dalka waxay marti qaaday hoggaamiyaha maamulka ku meel gaarka ah ee SSC Khaatimo iyo wafdi uu hoggaaminayo si wada tashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka dood iyo falanqeyn dheer oo taabanaya xaaladaha siyaasadeed amni bini'aadannimo kadib waxaa la isla qaatay kow xukuumadda federaalka waxay mar labaad taageeraysaa go'aannadii isimada dhaqanku ay shirweynahoodii laascaanood ka soo saareen lixdii bishii labaad 2023 iyadoona soo dhaweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka ku meel gaarka ee dadka deegaanku ay dhisteen laba xukuumadda federaalki waxay markasta ku baaqaysaa gacanna ay ka geysaneysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaankaas iyadoo wixii khilaaf ah ay jirana lagu xaliyo wadahadal iyo wada xaajood waxayna maamulka SSC Khaatimo ku bogaadineysaa sida ay diyaarka ay ugu yihiin xabajoojinta
iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo wada ku iyo nabad ku wada noolaanshaha saddex dawladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Soomaaliland iyo maamulka ICC khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxabiista ay kala hayaan waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arintaas la xiriira afar xukuumadda federaalka iyadoo ka duuleysa mas'uuliyadeeda waxay si degdeg ah uga howlgelaysaa dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada caafimaadka biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini'aadamnimada xukuumadda federaalka ugu dambeyn weeyaan waxay ugu baaqaysaa hay'adaha dawladda bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini'aadamnimo oo degdeg ah la gaarsiiyo deegaankaas arintan daawad waxay ka dhigan tahay in markaasi si ku meel gaar ah loo aqoonsaday maamulkii urdunka ahaa ee laga dhisay SSC Khaatumo kaas oo uu hoggaaminayay madaxweyne Firdhiye kaas oo maalmihii la soo dhaafayba ku sugnaa magaalada Muqdisho dawadayaal waxyaabaha soo kordho oo ku aadan arintan iyo falanqeyn warbixintan ku saabsan sida ay Soomaaliland u aragtay iyo waxa si oo dhan wararkeena kale ayaan idin kugula wadaagi doonaa haddii Allah uu dalo uu raali ka noqdo fadlan halkan isha ku hay adigana si warbixintaas aad ula socoto markana wariyaha in la wadaago horo fadhi weeyaan wararkii ugu dambeeyay dagaalka socda ee Hamas iyo Israa'il oo waji kala yeeshay ugu horeyn ilaah baa mahad iska leh marka xigta waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre casuumaddii qiimaha badnayd ee ay u fidiyeen wafdigayga oo aan ku nimid magaalada Muqdisho safar shaqo lixdii bisha Oktoobar 2023kii waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhaweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan soo degnay iyo intii aanu joognay caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada madaxda qarankeena Muqdisho oo si diiran oo walaalnimo leh oo Soomaalinimo leh noogu soo dhaweeyay caasimadii jamhuuriyadda safarkaygaas wuxuu safar shaqo san sheegay waxaanu ku nimid caasimada aan ka helay dawladda federaalka Soomaaliya wadahadal dheer oo uu ka waramay saaxiibkay wasiir fiqi kadib go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inuu akhriyay waalkay runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan wadahadalladaas waxay ku soo qayodeen dawladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka ku meel gaarka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hoggaaminayo mar kale dawladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadanka ka ahaayeen ismada dhaqanka ee deegaanada SSC waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hoggaamin doono wasiirka arrimaha gudaha mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo fara badan waxaanu u diyaarin doonaa wafdiga ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhaweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dawladda federaalka ay u hayaan dadkaasi mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dawladda federaalka xukuumadda dan qaran iyo wasiiradii xukuumadda dan qaran oo si dhow noogala shaqeeyay arrimaha aan u nimi waxaan si gaar ah u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan mudane Axmed Macalin Fiqi oo dowr weyn ku lahaa wadahadaladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba